iyadoo xisbiga wadani mas'uuliyiintiisa gobolka sanaagay mudooyinka u dambeeyay ku hawlanaayeen wacyigelinta iyo furitaanka xafiisyada xisbigaasi ku yeelan doono magaalooyinka iyo tuulooyinka gobolka sanaagay ayaa waxa maanta wafdi ka socda xisbiga mucaaradka ee wadani xafiisyo cusub ka furteen deegaanka biyo guduud ciidali iyo deegaanada hoos yimaada ee bariga gobolka sanaagay iyadoo sidoo kalena wacyigelin ku saabsan qaadashada kaarka codbixinta ka fuliyay deegaanadaasi waxana wafdigani ka socday xisbiga wadani oo ka koobnaa gudoomiye ku xigeenka xisbiga wadani ee gobolka sanaag gudoomiye garabka haweenka xisbigaasi xildhibaankiin saalax oo ka tirsan xisbiga wadani iyo mas'uuliyiin kale si heersare loogu soo dhaweeyay deegaanadaasi ay booqashada ku marayeen hadalladii soo dhaweynta ahaa ee dadka deegaanka biyo guduud halkaasi ka jeediyeenna waxa ka mid ahaa anigoo ah gudoomiyaha tuulada biyo guduud waxa halkan loogu yimi wafti ka socda xisbiga wadani oo aanu ku soo dhaweynay xarigana ka jaray kiiskii wax xidhnaa tuulada waxaanu annagu codka iyo cududda iyo caqliga iyo maalkaba ugu huraynaa maanta wadani markaanu aragnay sida uu u shaqaynayo cadaaladdiisa dadka ku jira say u shumayaan dadku sida ugu qulqulaayo sida uu habka wax u wado sida aanu u eegnay xubnaha sida u dhagaayo markaanu aragnay waa cid u qalanta hawsha ay qabanayso ee madaxweynaha aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa waana u huray xisbiga xisbi aan hayno looma iman kartid walma maqlaysaa looma iman kartid iyo qaar baa intay been bay sheegaan waxay soo hogaamiyaan afeer ay u soo garaacdaan adeer kaa caatada kuwa caatadaa maarkaysaan baa wax lala qaybsanaya annagu cidda aanu doonayno ayaanu codka siinaynaa xusbiga wadani oo si kal iyo laaba aanu u soo dhoweynaynaa waxaase jira kuwa hore annagu xusbiga kulmiye dib oo u dambaysa ma aaminayno waxa aanaan ku aaminayna waanu ka aragnay hadii ilaahay idmo codka annagu waxaanu siinaynaa haddaanu nahay mandaqada biyo guduud taageero buuxda siinaynaa xisbiga wadani wadani baanu nahay gebiga iyagoo dhammi isagaanu cod iyo maal iyo murugba siinaynaa waxaanuna doonaynaa inuu noo tixgeliyo tuulooyinka iyaga jiidali biyo guduud taageer in korna loogu qaado dawladii hore wixii aanu ka waynayna nuyada ka helo anagu wadani baanu warso wadani ma niinin warso wadani ma niinin xisbiga wadani nin walba intuu ku jiro kuu soo joogsada annaga xisbiyadii hore waxba kamaanu hayno wafdigani waxa ay deegaanka biyo guduud uga sii kici timeen deegaanka jiidali iyadoo halkaasina si heer saraa loogu soo dhaweeyey waxaana dadka deegaanka si cududooda taageero ku biiriyeen xisbiga mucaaradka ee wadani ku soo dhaweynaynaa xusbiga wadani xafiiskii haddeer xadhiga nooga jaray xafiiskaasi waa kii jiidali sanadkanna maantaana isagaanu la shaqaynayn halkan waxaanu ka abaabulay xisbiga wadani waxaanu ku soo dhaweynaynaa wadani calankiisi waa kaa waa noo sudhan yahay annagoo hambalyeynayna oo soo dhaweynayna gacmo furan ku soo dhaweynay waxaanu ku soo dhaweynay xusbiga wadani oo ah xusbiga mustaqbalka la rajaynayo insha allahu tacaala isagoo maanta xadhiga nooga jaray xafiis cusub waanu la shaqaynaynaa dhammaada meesha joogta dhammaanteed waa xusbiga wadani xusbiga wadani xusbigaasoo xafiis ka furtay magaalada jiidali isagaanu la shaqaynaynaa kulmiyo abaarihii buu nagu eegay waxba noo qaban waa dadkii waa baabeen cidlamahayo ooni mayno kadib markii wafdigani soo gunaanadeen furitaanka xafiisyada xisbigaasi ku yeelan doono deegaanadaasi iyo wacyigelinta ay ka wadeen waxay halkaasi kula hadleen tv-ga star iyagoo dadka deegaankaasi ku booriyey inay qaataan kaarka codbixinta si ay u muujiyaan himiladooda taageere xisbiga wadani annaga oo kormeerkaygu galaabaxaya baryahanba saagan waxaanu soo marnay biyo guduud haddeerna jidale ayaanu ka ambabaxaynaa waxaanu leenahay maanta dareenkayga lama koobi karo sida aad maanta noo taageerteen codkiinana noo siiya codkana hubsada waxaa idiin imaan doonaa rag haddaad doonaan lacag sida laakiin aan dantiinna ka shaqaynayna lacag wax ma sheegto mustaqbalka baynu doonaynaa jiidali jiidali way ka hadhay somalilan waayo kuwii la mid ahaa degmooyin bay yihiin iyo kuwo ka yar baa degmooyina waxaa la hadhay siyaasiyiintooda dantooda qura ayay ka hadlaan laakiin danta jiidali kama hadlaan maanta danta jiidali ayaanu ka hadlaynaa ku baraarujinaya annagoo wacyigelina isugu jirna inaad kaadhkiinna qaadataan codkiinna ka hubsataan dad baynu odhan doona waraaqaha keena waa diidaysa madaxweynaha ku dooran doontaan waa kaad baarlamaanka ku dooran doontaan waa kaad xildhibaanka ku dooran doontaan waxaan ka soo kicitanay magaalada layada ceeriga waxaanu soo marnay biyo guduud si fiican baa naloo ka soo dhaweeyey aan abid lahayn ilaa taageer waxaanu soo marnay dhoob waxaanu soo marnay jiidal oon haddeer joogno oo ay indhihiina ku arki doontaa wi sidaa aynu maanta nahay baynu meel walba xooga ku saaraynaa waxa weeyaan halkan waxaa laga soo saari jiray
نمان كرهير كل مية يقول حقا وعوين الشباب يرتع محايد نكو ساعليين محايد نوغبتين محايد نكو درسرين محايد نرهنا نبت قليو راسو وداني منا هاي متاغيرين وحن صومر تولد بيا قدود وحن نكو صوفر ريحة في سيد يحسبك رسمي ها بان رسوف الري وحن صوب الري مالك هلا وحن صوم الري حتى وحن نشوقنا تشيزلي تشيزلينا حفيسكي حسبك اي انا حالك كتر الري ما مرك حسبك حفيسك انا وحن مقعابينا ونقو اسبدل بينو باهنا اسبدل بينو باهنا وحنو باهنا اسبدل اذو بالله كل مية اباريه دعي دلك وحي دلك كدعي وحي ان صوم مري واو جيدين وانا كرايس ان ليدين كرا شاكين معي كل ما محاور انا يسن بركودي ما انت وحي نحوك اسوو جينا حسبك وطني كاركو ان غادن كاركو يو انك بردروبين انو ديار قرونو أسي كاستبا تيدد كديغانا دا سي اياها مو وينو قبا اسبدل كسياسة دي حسبك معارض كي وطني عبد الرحمن احمد الستار تي في وررك قبل كالسناك.